السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوا دا برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا قد بدا وريا وعلى نديكاين عريدك وحاو قد الرو قد دا دورو شوين كالزمال لان وقود واقين عبد الرحمن عيرها يهي مدحوين على الزمال لان عيدان كي لالد مدحتو يدا الزمال لان اولو وريقين نبت قليا عبد الرحمن عيرها كل مياه كاهي ودني او نقضي صدا دا عيسبيه دلكو يالان دونا حكومات دا كل مياه وزود ويسي دورو شدا مدحوين عيرها مدحوين على الزمال لان يالطي او شيغين انو تيري واحد بالدقا فلا قد ارس يا امارات كعربتا او دبر كيسو تشيدي يا جبوت ايتوبيا يا صوماليا او همبريا ودويه مدحوينها الحسكا يا سومال لان دورشدي جبلان او لو دريرا يا وليبا مرايكن كيمي دوغا يوروب او كاهدي غوش او العربي عبد الرحمن عيرو وراكا سي وراكا وريرادا يا جاينا يا كسو دوادا برامج كين وراكا كسو هي بيتيقا يا دالكا السودان يا شيخ يا اني دالو كالا ونوشيان اسلامركا انا اي دخل كالا مريان قليه اسكو تلنان جيريا غارا يون تار زبي وليبا دولدا جزت كامي دو بي امارات عربتا وعلاها يا دمونين يا اني دول كريسا سيغان كا غدال مركي لا غورو راداي ريران او بدن غاس دغولا يا رزيب كو واسو جبي انا سبيل كالا كل ما يدول امدي يا دبر ويردي يوغو دمبي يا يدي بكسكو غريان عيدمدا قلب كسري دالكا السودان دولت داره رالان ایان ایا کدوم دیزاین قلیان لوگا پذیری لیب دک دگاه وای کو گهراران کارهان این ایتاب که کودیگان وای اسک کلریدان اسلامر کان ایلا بذا کامد که بیوسدان مگر دافاش یا گوبل کدابور الگازی اولگوی لادیه اینو عجاق دهبا یرین جزس کمی دو بی ایمارات ک عرب تا یاسی دو کل دول کاکویه دی یری یه قلیا وحونسی وضا بلسه آن وحبس عرین این اسلامر کان ایلا گز ودیکزین وای این ای وحیس کسومران daba goosad ka bishan gunaanad ka ku siisi qaysa ayaa RSF looga fadhiya inay ka dhaanteeyaan boqadaan ay jeesad ka midowey imaraadka carabdu doonayaan tiyo hadii laga waayo tababka loo jari doono isla markaana laga wada dayrin doono ama dhabarka loo jeedin doono qolyahan uu horboodo ninka amniga ah maxamed xamdaan doogle ayaa si weyn ugu tiirsanaa taageerada ay ka helaan jeesad ka midowey imaraadka carabda taas oo dab iyo baaruud soo taaran jirtay iyaguna wacaalaha diyadka ah ee nagaga soo diriin ayaa sida tan iyo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in maanta la soo dubay oo la soo xulay xubnaha baarlamaanka maamulkaasi kuwaas oo la naawilayo inay dib u soo doortaan duqa xubnaxsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe qolyahan ayaa la bitinayaa inay dhawaan shan furood u taagi doonaan sidoo kalena ay hal dabal ugu codayn doonaan ninka ceelka Kismaayo xurtada ku haystay Axmed Madobe kaas oo la waayay cidka riicata wambarkan u haatan ka dhudhoogaysan yahay doorashada ka dhacda koonfurta Soomaaliya ayaa iska noqotay mid aan cidina ku loolami karin maadaama oo nin kaliya dadkii kale uu baacsaday isla markaana uu ka yiray inay Biritanka soo galaan ama baybaal gurtaan haddii laga tegi waayana ay la loolabaan ama la looxdamaan wariyalkaad nagala socotaan waa TRTV ee guddida doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka qabanadiisa ku meel gaar ah ugu dhawaaqay tirada ay kala heleen Biritamiyaasha wambarka madaxtooyada iyo kuwa ururada siyaasadda ee dalka hoggaamin doona tobanka gweeso boqolkale waxay sheegeen inay dalka u soo baxeen saddex xisbi oo kala ah ka wadani iyo kulmiye kuwaas oo kala helay tiro codad ah oo kala ah wadani oo la taartay 200 kun oo cod ah ka hoos heshay 100 iyo 30 kun iyo kulmiye oo lagu yuubay 108 kun oo cod waxay sidoo kale gudidu ku dhawaaqday ama ka daba geysay Biritamiyaasha cabuudha madaxtooyada ee la cadamayay gaar ahaan 407 kun oo uu helay Biritamaha jagada madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro muuse biixi oo lagula itaalay 220 kun oo cod iyo Faisal Cali Waraabe oo hardafay 4 kun oo kaliya waxay gudidu gabadha ka cadeeyeen inuu Soomaaliland madaxweyne ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo ka guuleystay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kaasoo looga fadhiyo inuu soo dhiso dowlad la xusa oo lagu calaamigaalo maadaama oo uu in muddo hayaahinayay sidii uu isaga kala dirtay talada Soomaaliland guusha uu soo hooyay Cabdiraxmaan Cirro waxa uu ka hadlay markii lagu dhawaaqay tirada cod bixinta ee gumeel gaarka waxana uu sheegay inaanay reer Soomaaliland kala guuleysan ay wada guuleysteen wuxuu sheegay inaanay qolo qosli doonin oo la wada farxi doono isla markaana aanu jiri doonin wax dabaaldeg maadaama oo ay dalka taalo baroordiiqda madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka dhawaajiyay in loo isdaago Soomaaliland midaysan oo meel wada jeeda isla markaana gacmaha is haysata taasoo u kabaylanaysa geedi iyo hayaan horumarineed oo la hor qaadi doono waxa uu mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo uu ku majeertay inuu dalka ka qabtay doorashadii ugu habboonayd ee miisana isa saar ahayd isaga oo si qurux badan uga horbeeday ama aan faragashan waxa uu bogaadiyay bulshada reer Soomaaliland ee isbeddelka u qoodaysa isla markaana soo saartay labada xisbi ee isbahaysiga ku midoobay gaar ahaan ka ahiyo wadani waxa uu ka dacogaysay dadka xeer dhalanka ah ee Soomaaliland inay gacmaha isqabsadaan oo walaaloobaan isla markaana la iswada saamaxo iyada oo aan wixii iminka ka dambeeya caloosha waxba la isugu hayn doonin
وحو عبد الرحمن عير الشيخين وكو فرحسن يهي سيد هاي بياش عرية دي كسو دويسة قوان كا كمدن بايس دعيه كو دواقين كو دي دورشو ينكا سومال لان اوقران كوسو هو يقول سو يالكا قلي دونتا إذا جير كادنا كان حيسا يعدو غيا نعب كسومال لان او دونا يهي سومال لان يهي ومبر كدل كا وقصر عيا لا يسكو دي لوه اما لا يسكو قعان قليا تاسو لغا بدادي قدوميا حسبك كاتب يا حلال محمد عاش عبد الله يسقون الله هذا ورباين دا ايام ملاها ايام مملكة بكسارين وموسى بيعانكو يا هاي انو ايدو ونبر كما دحتو يدا اولاك قلي بايستاي يسقوه كسيه بيينين عن قعما قعمين الرماها دورا جادع وانو دنك ديكين وحوشي قينانو موسى هاي نليلي اها اي وليبع او ربوبع لا اوها مها دادين ايا يسقوه كسي بيينو يا هاي نين هاينا او يقانا قوشا يقول دردا وعيش دول تاقين هاناي كحزبي هاناهين درق الله عقون شيك شيكا اسلام اركان لقو يقانين اي قران وحقو من اي اركان عمو موقضا يساقونا قدوميا حزبك ودن حفظ علي حاج عاسن ايا سعودة ويهي قوانك كصوبح اي قدية دورشو ينكا سومال لان اي قوالو قري ارمها دورشو دي عيدة صوبح دي دوقا دقم دهر قيسا عبد الكريم احمد موغا ليبان ايا يساقونا تبا حينان اي مانتا اولين علو دبال دقا ايو ايا قولا لقو دبال دقا ايو امال لقو دين هاي ايو مصطفى محمد قضاء او كما قعونا قدوميا او الله حزبك كوميا قبل كمرودي جاء ايا اشيكين اي اخبارين عدة قولة يستيه سومال لان مدحوين اكا نقونا يساشن تقويا سوسو دا كواسي او الى شقين دونان انكستو لديهان ايه بالكيبوني او ميل هالكير هقب زنا يا اسلام اركان اقام بردو صفر اسلام محمد عاش عبدي عيدا ما الى لا ايا قود اهان باللوري كينا بدقليا دا مدحوين عبد الرحمن عرع كواسو يسكو ميري اقل كوكتكين يهي قود اهان مقالة دار قيسة haddaba qodobo dhowra ayaa hor yaalla madaxweynaha la cusgaaya Soomaaliland kaasoo looga fadhiyo inuu wax ka qabto gaar ahaan ciidamada Soomaaliland ee ku qabiran ceelka Laascaanood arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka soo celinta gobolka Sool qancinta beelaha ciise iyo gadabiisay oo baryahanba guraabaasayay sida laga yeelayo ciidamada madaniga ee beelaha barjeero oo beeshaasi u aragto inay yihiin kuwa keliya wax ka tari kara huwanta ku jeeran maaga u dhaceeya labada beelood soo waabinta kor u kaca shilinka Soomaaliland oo muska ka dhacay ama oodaha goostay dejinta Damashqa iyo waxa la caloonto oo cirka isku tolay dhammaynta colaadda ka glaasisa dowladda degmada Ceeri Gaabo wax wada hadal weega oo la fura garaadada beelaha dhubaantay furitaanka isu socodka Laascaanood iyo Soomaaliland inteeda kale iyo weliba sii wadista isafgaradkii Itoobiya Soomaaliland ee saldhigga ciidan iyana waxaan ka maqnayn inuu Cabdiraxmaan Ciir ku dhaqaaqay wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ku xidhay Guntiina in Soomaaliland markii hore ka laabato heshiis gaargeysa Ardisoba in la wada jiray badalka carre ee daga yaab ugaadiyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland gaar ahaan madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kan Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo weliba dalalka Buugaanbuugta beesha Yurub assalaamu calaykum muwaadiniinta aan jecelahay ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantiin maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa waxaanse ugu horreyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna oo ka baxay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha waxa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldega natiijada doorashada lagu dhawaaqay taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hogaamiyey walaalayaal waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inu qarankeenna horusocodkiisa u midowno ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga waa muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo midaysan doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guuleystayaal iyo laga guuleystayaal waxay ahayd doorashadii walaalaynta midaynta iyo hor u dhaqaajinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteen waa aynu guulaysanay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa guulaystay madaxweyne biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaarnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wana ku jiro u gutay waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaareynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan iyagoo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shaqsiga ah
waxa fursadan uga faa'iideysanaya inaan si gaar ah ugu mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. waxaan u mahadcelinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hannaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay una maamulay doorashadan qabashadeeda. shirgudoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaarsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel dhabdoon ka dhaco, oo ugu horreeya xisbiga ka ah ururkii barwaaqo, ururkii talawadaag iyo ururkii shacabka. waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga wadani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadda gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliland. walaalayaal, codkiinnu qiimo kuma laha cidda aad siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuqraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. mar kale ayaa dunida u caddayseen waxay Soomaaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. walaalayaal, dhammaanteen aynu isu wada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyeyno guusha aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland soo baxay ee wadani ka ah iyo kulmiye. Allaha barakeeyo Soomaaliland iyo dadkeeda. Soomaaliland ha guulaysato, Soomaaliland ha badhaadho, Soomaaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.